السلام عليكم صاحبي السود هذا ملك استاذ دوكا كجوكتين ادب وسلامتين صاحبي الشيكه والنا نو هيا مانتا سبورتس كو كان سهينا واوغتيين ما لي دويتو ايان هريتو وحان كشيكي رير غلمدوك او ما ارتي ويل يري ور انيق قرقورا او اكا سيده قرقورا اسعها اي قرقور هلي دهو اني واغي ابي كاس عجايب غدلي gabadhii ayadana waa ogeydeen 2023 aniga waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed ana ugu qurux badan baabuurta day arkaan way isku dhacayaan sidaas waaye ragga Soomaaliyeed waxay ii sheegeen aniga oo kale inaan jirin baba adey xabad laga waalay ahayd ayadana waan falanqeynay waan ka hadalnay waxaan ku daray muqaalkaas dhexdiisa inkastoo aad aad u daawateen oo dad badan ay muqaalkaas ay daawadeen waxaan ku daray oo hadalkayga ugu dambeeyay wareer galmudugo fursad siiya dadka kale ee gobolada kale joogan ayagana wax la yaab leh soo bandhigaanay alaay hal ragal mid waxoogaa naga nasteen waxa wadada soo gal reejigjig film waxa keenay gabar jinniya meeshan lagu dilay baawur dardar jinniga la arkay xitaa ayaan jinnigan South African miya jinni Soomaali lama arko musqulaha ay ciyo dagaal la sheegi jiray jinnigan baawurka dardar ay xuyaa alaay hal waxa ku sii dareen ninki baawurka ju ku sii nin insiyo ay waal xiray macnaa 10 sano xariga iyo 1 million oo bira lagu xukumay marka anina reejigjig waa ka tufataas waa ogolaa waaye laakin arintana iga yaabis aniga in oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyay iya akabakas kabakas haatan xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iya bismillaahiyo waxaan runay weegiin baa isbitaal hadii lagay waxaan waa serious waxaan runay weegiin reer galmudug aniga iga soo garbaxa adiga komitiga adiga la idin ka raba waxaan siib reer Gurceel waxaan maruna masawaaben ya waxaan maruna masawaaben makalakacsiya masawaa run runta ii sheegan maayo aniga waxaan isbitaal dhan lageeyey oo dibka isaga gura oo kun runtii wax sahlan ma taada kale ninka maxaa ku kalifi karo inuu dibka isaga kor oo kun waa ogtiin Soomaaliya marka la joogo ciyaal faacali waxa la dhihi jiray dadka intee qabsadaan dabada batari ugu guraayaan la dhihi jiray ku dikan marka foodo wada oo kun sayd dabada la seegliya oo kun sayd dabada u galay bacda ayaa say amal say lagu ogaado teeda kale odaga farmaay loo daay wakid mal soo taabtay macnaha mal sawiray markuu yaa isku xariyahay maal arkay odaga asiga brank moon ugu sameeyay waxa iga daba geey reegal mudug ariga waxa ina ogaada raba bal aan dhameysan muqaalka bal suuga bal haddaba maxaa sababay in oday markaasi ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira oo kun dooro oo ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu isaga galiyo yes taas arna ina ogaana sababta maxaa kaliifay inuu dibka iska galsho ukun dooro saasiigu sababu isku xareeyo macnaa ukun dooro saasi isku xareeyo aqal gal nin waala xataa ma sameeyay bal aan ogaano sababtu maxay tahay noo sheeg bal niyo waad dareemi kartaa ukun qof aad daran nool dabada iska galiya dara gurintu inay meel aan tagantaa ma aha isku xareeyo waad dareemi kartaa qatarta ay leedahay marka qatar aad iyo aad weyn ayaa meesha anu ka dareemayna dadku aad bay ku warhayaan oo isku qadalkeed u soo qaadayaan aya kir waa idin ka diiday reegal mudug bis waa markii sheekada brank waa hadda faabi arif kala lahadlooyo oday caadi uu igaalag wuxuu dhuyaa oo kunta kaliya in dibka oo iska geliyo ma ahayn waa isku jooxaari macnaa isku jooxaari macaa isku arurshaa laga wadaa macnaano waa afka oo ciyaalka xaafada oo Gurceel waa isku joohaari weero marka aad aan waxaan rabtay inuu sheegay reegal mudug foodo degdaaya waxaan hadda runta odaga baasha ayadoo nool meel gashay macnaa ma ku dhex jirtaa caadi ma ugu aasantaa odaga day caadi ugu aasantaa hadhalo sida doora camal haday ku dhex baqdan ha xaar dad camalno shuban camal arka taada kale odaga haday waxa runta la daawiyo odaga halis waa walaal bilaa haday ku dhex jabto waxa way qurruca ka dhex bixsamaaya halis waa walaal dibku waa jeejeec ma infaatin marka reegal mudug halaga gaara daruta adeeg brank taan isoo sheeg reegal mudug walaal idi ma aamini karo aadeedo ma santi saaxiibaa